daawadayaashayda sharafta qadarinta iyo xushmadda naga mudanow waxaan si mug iyo miisaanba laydinka raaligelinaynaa muddadii dheerayd ee aan hawada ku kala maqnayn sababo la xidhiidhay howlo adduun. daawadayaashayda qiimaha iyo milgaha naga mudanow annagoo ka warqabna marna inaanaan gudi karin abaalkiinna, haddana waxaa lama huraan ah inaannu idinka raaligelinno waqtiyadii kala duwanaa ee aad ku soo hungowdeen soo booqashada janalkeenna oo marnaa. Ha yeeshee muddo Soomaaliyeed ayaa ahayd wax tegay tiigsimaad ma leh. waxaan idin wadaa bishaare ah inaan hawada ku soo laabannay oo aan maalin kasta muuqaal cusub idiin soo diyaarin doono insha Allah. sideed iyo labaatankii bishii July sanadkii 1914 waxay ahayd maalintii ugu horeysay ee dhawaaqa rasaasta laga maqlo dunida oo dhan. waxaa bilaabatay colaad ugu bahayd oo u dhaxaysay dalalkii xilligaasi dunida ugu tunkaya awoodaba badnaa oo kala ahaa France, boqortooyada Ingiriiska, Russia, Italy iyo Mareykanka oo la isku odhan jiray Allied Powers, iyo kooxaha labaad oo la odhan jiray Central Power oo ay ka mid ahaayeen Germany, Bulgaria iyo boqortooyada Cusmaaniyiintu. sidoo kale waxaa jiray quwado yaryar oo dagaalka ku jiray oo la kala safnaa labadii dhinac ee waaweynaa oo ay ka mid ahaayeen Japan, Serbia, New Zealand, India, Canada, Austria, Romania, Portugal, Belgium, Australia, China, Greece iyo South Africa oo ahayd dalka qura ee qaaradda midoobeed ee Afrika dagaalka kaga jiray. dunida waxaa xilligaasi ku badnaa rabitaanka imbaradoriyadaha oo ahaa kuwii loogu yeedhiyey qoodaha waaweyn. ku dhowaadna 20 sano ayay Yurub hub urursanaysay si ay isugu diyaariso dagaal weyne qarxa. 28 bishii Juun 1914 waxaa si kadis ahayd loo dilay sarkaal sare France Ferdinand. dhacdadani may ahayn inay dagaal horseedo, balse dalalka Austria iyo Hungary ayaa u adeegsaday jawaab kulul arrinkaasi inay Serbia ku lug leedahay. 6 bishii July boqorkii Germany ayaa safiirkiisii Berlin ee Austria ku wargeliyay in uu taageerayo haddii Serbia soo weerarto. suurtagal may ahayn in talaabadan ay u aragto xukuumadda Austria dagaal guud in ay dhalin karto, balse waxay rajaynaysay guul military oo degdeg ah oo ay ka heshay dariskeeda dhibta badan waa Serbia. inkastoo jawaabta Serbia ay ahayd mid xaraadis ah, haddana maamulka Austria waxa uu ku dhawaaqay dagaal 28 July, taas oo horseeday dhacdooyin isdaba jooga oo dhaliyay in dagaalku ku baaho dalal kale. 31 July Russia waxay amartay si buuxda in ciidamadeeda ay u diyaariso, iyadoo ka hortagaysa in Germany qaado tallaabo military oo lama filaan ah, iyadoo ay Russia ka dharagsanayd in guushii ay ciidamadii Jarmalku ka gaadheen dagaalkii Franco-Prussian ee dhacay sanadihii 1870 ilaa 1871. sidoo kale Russia waxay ka dharagsanayd inuu duulaanka ku jiray halyeeyii reer Jarmal Otto von Bismarck. habeenkii dagaalka ka horeysay Britain, France iyo Russia waxay walwal ka qabeen awoodda ciidan ee Germany, iyadoo France iyo Russia ay sii kordhinayeen xirfadahooda ciidan. dalal badan oo Yurub ah ayaa u qaatay in xidhxidhnaanta dhaqaale ee waqtigaasi dunida ka taagneed in ay suurtagal ka dhigi karto dagaal qarxa. dagaalku waxa uu gudaha qaaradda Yurub ka socday muddo 4 sano ah. tirada guud ee dagaalka ka qayb qaadatayna waxay ahayd 70 milyan oo askari, kuwaasoo ahaa xirfadlayaashii military ee waqtigaasi ugu cadcadlaa. 60 milyan oo askari waxay ahaayeen European, xagga inta kalena ay ahaayeen wadamada kale ama qaaradaha kale ay ka socdeen.
gabagabadii dagaalka may jirin cid guulaysatay ama libin iyo gacan sarrayn ka sheegan karaysay dagaalka, balse waxaa laga sinaa waxyeello iyo saamayn dhaqaale, xanuunno dilaacay iyo barakacayaal oodaha goostay. ilaan waa dagaal iyo xaalkii. 20 milyan oo askari ayaa ku naf waayay dagaalka. sidoo kale waxaa dhulka la sinmay dhismayaashii dhaadheeraa ee ay qaaradda Yurub ku faanaysay. ku dhowaad 80 milyan oo dad shacab ahaa ayaa ku naf waayay 4 sannadood ee dagaalku socday. dagaalkani muu noqon kii ugu dambeeyay ee dalal intaasi leeg dhex mara, balse waxa uu bilow iyo tilmaanba u noqday inuu dagaal kale oo loo dhan yahay mar kale dunida ka qarxi karo. waxa uu ahaa dagaal casharo badan laga faa'iiday. sidoo kale waxa uu ahaa madrasadda keliya ee laga bartay dhibta iyo halaagga uu sababi karo shakhsi kibir loo dilo, kadibna xaaladdu dhaafto labadii dal ee dhibtu dhex taallay una gudubto dalal kale oo la soo kala safta labada dhan. King Video Production. King Video Production. King Video Production.